wasiirka hore wasaaradda biyaha Soomaaliland Baashe Cali Jaamac iyo waftiyo hoggaaminaya oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa duuleedka degmada Yufle iyo magaalada Ceergaabo siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyay waxana soo dhaweynta waftigan ka qayb qaadanayay maayirka degmada Ceergaabo xildhibaano mas'uuliyiin sarsare ee xisbiga wadani ee heer gobol iyo heer qaran iyo waliba sidoo kale madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo badan kadib markii waftidu soo gaareen madasha soo dhaweyntaana waxay midmid u gacan qaadeen mas'uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii u taagnaa soo dhaweyntooda ugu horeyna waxa halkaasi hadalkay isaga kala dambeeyay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee heer gobol iyo heer qaran. Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirkeennii hore Baashe Cali Jaamac, wasiirka khayraadka biyaha ahaa, iyo bare saabiq xigeenkeennii hore Naale Axmed Sheekh, rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo reer Sanaaga. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan leeyahay kulmiye intii u dambeysay maanta erfaa la idin qaaday nabadgelyo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa salaad diiran gobolka Sanaag inay soo galeen, waa nagu soo dhaweynay. Maanta annaga ay noo tahay haddaanu xisbiga wadani farxad aad u qaaliya, farxad weyn bay noo tahay. Waxay noo tahay inaanu maanta kulmiye ka guuleysanay mar haddaanu Baashe Cali Jaamac inuu xisbiga wadani soo galay. Wasiirka wasiir Baashe waa wasiirka ugu saameynta badan leh gobolka Sanaag ee loogu jecel yahay. Marka waxaan ku soo dhaweynaynaa Baashe Cali Jaamac iyo waftiga iyo naalaye iyo rag culus oo aanu aanaa filayn baanu maanta haynaa. Aad iyo aad bay farxad u tahay. Maanta halka ku soo dhaweyno waxay nagu soo kordhinayaan runtii wax aad u qiimo badan, taageero fara badan, dad badan oo u heelan oo iyaga awoodood nagu soo biiraya baa jira. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa gacmo. Haddoon nahay xildhibaanadii gobolka Sanaag inaan soo dhaweyno waftiga uu hoggaaminayo wasiirka hore ee khayraadka biyaha oo runtii gobolkan nin aad ugu qaali ah, nin ku culus ah, aad baan u soo dhaweynaynaa. Jaamac wasiirkii khayraadka biyaha Naalaye Axmed Sheekh iyo waftida ay hoggaaminayaan waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, soo dhawaadaan u leenahay. Way ku suntan tahay nin aad loo jecel yahay oo anigu aanan arag baryaha wasiir sidaas oo kale dadkiisu ay u xiiseeyaan. Waxay ka turjumaysaa nin dadka khayrka ku soo celiya, ballanta fuliya, run u sheega, la jooga habeen iyo maalin ka war haya dareenkooda. Dalku waxaan u baahanay dadka noocaas inay xukumaan. Maanta Baashe waa xubin muhiima oo ku soo korodhay qaranka Soomaaliland dhisidiisa dambe. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey wasiirkii hore ee biyaha Soomaaliland Baashe Cali Jaamac iyo bare saabku xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Naaleye Axmed Sheekh iyo waliba sidoo kale xubno kale ayaa kulmiyo 72 casho markuu dalka haystay buu buuhood la weeraray. Dagaal way sameeyaan laakiin nabad may samayn. Waxay ka tegayaan beelo isdilay, waxay ka tegayaan cudur, waxay ka tegayaan nabad la'aan. Waxaan idiin sheegayaa taa buuhoodla ay ka sameeyeen iyo dadweyne reer buuhoodle ka digtoonaada midooba waxaa waddanka caafimaad iyo nabad iyo bashbash keenaya wadani. Haddii wadani yimaado buuhoodlana waa yimi. Maanta waxaa aniga ayaa farxad weyn inaan Ceergaabo ku soo noqday, anoon been u sidin oo qoqobisiga qabyaaladu sidin oo maxaan kugu idhaahdaaye wixii aan uga yimi xisbigaygii aan u sidin ee u sida midnimo Soomaalilana iyo dad midaysan iyo reer Ceergaabo midaysan. Waanan maanta hadal beena ummaddaydii aanay u sheegin. Hal haween dadweyne sida diirani soo dhaweey aad iyo aad iyo aad maan ku mahadnaqaya. Waa Sanaag iyo Sool dee waxaa wada dega dad isku dhaleeya, isku degaana, abka ab wada deganaan jiray. Waa dadan kala maarmin, waa dad isu baahan. Dhibaatada taalla had iyo goor waxa weeye dib u dhac weyn baa gobolkeenna iyo labada gobol ku dhacay Soomaaliland aad uga dambeeyaan. Waxaanu anagu ballan qaadaynaa anoo ka wakiila musharaxa madaxweynaha hoggaanka sarena ka mid ah inaanu ku shaqayn doono siyaasad la yidhaahdo midee oo xukun. Waftidan uu hoggaaminayo wasiirkii hore wasaaradda biyaha Soomaaliland Baashe Cali Jaamac ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceergaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar, Star TV, magaalada Ceergaabo.